faa'iidooyinka cajiibka ah ee laga helo xulbada marka lagu daro ama lagu qaso liin dhanaanta. Insha Allah waxaan sharxi doonaa lix faa'iido oo laga helo xulbada haddii aad u isticmaasho, sidaan kuu sharxi doonaa insha Allah, iyo dadka loo ogol yahay isticmaalkeeda, iyo dadka aan loo ogolayn inay isticmaalaan, iyo sababaha loogu diiday dadka qaar, waa sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa marka aad ku darayso liinta, tallaabooyinka ay tahay inaad qaado, waxyaabaha ay tahay inaad sameyso, xaddiga ama inta qaando ee lagu ogol yahay inaad isticmaasho maalintii, waqtiga ugu fiican isticmaalkeeda, iyo nooca saliidda laga sameeyo xulbada, waxa loo isticmaalo saliiddaas, iyo sidoo kale dadka isticmaala kiniiniyada laga sameeyo maadadan xulbada, sida horta inaad ka arkaysaan, waan sharxi doonaa ayagan dadka isticmaali kara insha Allah, si aad u wada hesho dhammaan faa'iidooyinka. Haduu Alla idmo, si degan u dhegeysa cashirka, si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allah. Lana wadaag muuqaalka asxaabtaada si kula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tur Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Kahor intaan u gudagelin isticmaalkeeda ama isticmaalka xulbada, aan ku bilowno faa'iidooyinka cajiibka ee laga helo xulbada iyo waxyaalaha yacni u fiican tahay inaad u isticmaasho. Kow, sida horta inaad ka arkaysaan, waxay muhiim u tahay shaqada dheefshiidka oo sida calool fadhiga iyo dibiryada, iyo qofka gaas farabadan hadduu dareemayo, appetite-ka qofka haddii uu xiran yahay, sida loo isticmaalo dadka qaar yacni oo gaaska qaba oo ku xanuunsada markay cabaan, waxyaabaha ay sameynayaan waa sharxi doonaa si dheefshiidka u saxdo. Marka calooshaada hadday aada u fadhiso, dheefshiidku qalqalsan yahay, dibiryo badan aad dareemaysid, xulbada aad ayay muhiim kugu tahay. Sababtan waxay tahay, waxaa la dhahaa halkii qaando oo yacni maaragtay oo xulba ah, sida horta inaad ka arkaysaan, waxaa ku jirto saddex gram oo fiber ah oo waxyaabahan yacni mataqaanaa caloosha aad ku socodsiinaya ah. Marka sababta mataqaanaa keenaysa waa inay caloosha ama dheefshiidka ay saxdo, marka aaday muhiim u tahay dheefshiidka, aaday muhiim ugu tahay. Sida loo isticmaalayo, xilliga ugu fiican la isticmaalo, inta qaanda ah ka isticmaalayso maalintii, xilliyada isticmaali karto, waa sharxi doonaa insha Allah. Faa'iidada labaad waxay tahay, waxay aad muhiim ugu tahay hormoonka lagu magacaabo hormoonka ragga ama testosterone wax loo yaqaan, oo sida cilmi baarisyo horta inaad ka arkaysaan, waxaa la dhahaa aad ayay sare ugu qaadaa hormoonkan, hormoonka ragga, oo ragnimada ayay xoojisaa, dareen la-aan iyo damac yare iyo waxaas daa ka cabanayso aad ay ku anfacaysaa. Ayadoo kaniini ayaa jirta, xilli la isticmaala ayaa jira, waa sharxi doonaa, oo qofka yacni hormoonka uu ku yaryahay xilli la siin kara ayaa jira, waa sharxi doonaa. Sidoo kale wuxuu aad muhiim ugu tahay xulbada caanaha naaska, oo hooyada haddii ay dareento umusha kadib in caanaha naaskeeda aad u yaryahay, xulbada waa isticmaali kartaa. Kaniiniyaala jira, hooyooyin loo ogolyahaa jiro, kuwa aan loo ogoleynaa jiro, waa sharxi doonaa insha Allah. Qeyb dambe cashirka ayaan ku sharxi doonaa, balse caanaha naaska aad ayay u badisaa. Ayadoo kaniini waa jirtaa, ayadoo yacni caadi loo diyaarin waa jirtaa, labadaba cashirka qeybtiisa dambe ayaa ku sharxi doonaa qaabka loo isticmaalo. Marka caanaha naaska aad ayay u ziyaadisaa. Afar, sidoo kale dadka qaba xanuunka macaanka ama sokorta, oo heerka yacni sokorta ee dhiiggooda aad ay u badan yahay, oo blood sugar level wax loo yaqaano, ayadan aad ayay u anfacaysaa, sida horta inaad ka arkaysaan oo cilmi baarisyada kala duwan lagu sameeyey, waa sharxi doonaa insha Allah qaabka ay u isticmaali karaan hadduu ilaahay yiraahdo cashirka qeybtiisa dambe. Sidoo kale shan, waxay faa'iido u tahay kuriimada timaha, gaar ahaan saliiddeeda markaa isticmaasho, saliidda iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxyaabaha lagu daray iyo xilliga la isticmaalo, dhammaan cashirka qeybtiisa dambe ayaa ku sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobka lixaad, qofka haddii dufanka galastaroolka nooca xun jirkiisa uu ku badan yahay, aad ayay muhiim ugu tahay oo waa ay yareysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Marka aan u gudagelna qaybta ugu muhiimsan cashirka, oo ah sida loo isticmaalo, marka isticmaalka saddexa u kala qaadeynaa, midda dabiiciga ah oo midda hortiina ka muuqata ah, midda kaniiniyaasha laga sameeyey, iyo saliidda, saa arkaysaan saddexaas aa u kala qaadeynaa. Marka waxaan ku hormareynaa midda dabiiciga ah oo miraha ah, sida loo isticmaalo, sida hortiina ka arkaysaan, qofku waxaa wanaagsan ayaa la dhahaa hal qaando oo table spoon wax loo yaqaan, qaadooyinku way kala duwan yihiin, sida horta inaad ka arkaysaan, middaan waaye oo qaadooyinku magacyo kala duwan ayay leeyihiin, waxaa laga yaaba qofku inuu isku qaldo oo qaado yar ama qaado aad weyn oo isticmaalo. Marka waxaa fiican inaad kala fahamsan tahay, hadda saa arkaysaan, tan waxaa ladhahaa table spoon ayaa la dhahaa, saa arkaysaan, tan oo kale hadda egg spoon ayaa ladhahaa, qaadada ukunta meena, tan oo kale hadda tea spoon ayaa ladhahaa, saa ujeeda middaan. Marka way kala duwan yihiin, sizekan ama cabirkan ayaa isticmaalaysaa, middaan sharxayna tan waa cabirkan ayaa isticmaalaysaa. Hal qaada marka sida hortiina ka arkaysaan, waxaa ku dareysaa yani galaas biyo ah, yani waa ku karkarinaysaa yani muddo dhowr daqiiqo ah. Markaa ku karkarisa kadib waxaa ku dareysaa sida hortiina ka arkaysaan jeex liin ah. Liinta marka faa'iideeda waxay tahay in lagu daro absorption-ka ziyaadinaya, nuugitaanka mandheeraha iyo nuugaan way ziyaadinaya. Kow, laba, sidoo kale
dhadhanka يعني dhadhan fiican ayay u yeelaysaa maadaama qaraar ay tahay xulbad inta badan. Liinta lagu daray waxay u fiican tahay xoogaa dhadhan ayay u yeelaysaa. Sokor iyo waxyaabahaas ma u baahnid, yani waa iskaga darsan karaa qofka laakiin ma u baahno sidaana sida saxda ah. Marka jeex liin ayaa ku daraysa galaaska biyaha, calooshaada maran oo adoo waxba cun subax alisayd ama xilli hore ayaa cabaysaa. Marka tan waxay kaa caawinay dheefshiidka inay kaa saxda, caloosha socota, dibiryada kaa saxdo maalinta. Marka halkaas yani galaas ayaa kugu filan oo halkaas qaada ku qastay biyahaas ku karkarisay oo dabka la saartay. Sidoo kale qofka wuxuu samayn karaa waa uu shiidan karaa oo cabitaan ahaan ayuu u shiidan karaa. Dadka qaar caana ayay ku dhex shiidaan, waa caadi, dhib ma lahan. Liinta waa ku dhex shiidi kartaa, wax dhib ma lahan yani. Laakiin muhiimadu waxay tahay inaad isticmaasho. Marka hal galaas oo kale hadaa rabto, hal qaando oo qaandadan ayaa kugu filan. Wax yar waa siyaadsan kartaa, wax weyn maaha, laakiin sida caadiga halkaas qaando qofku way ku filan tahay. Wixii ka yar ayaa faa'iidada yaraanaysa, laakiin wixii ka badan waa caadi, wax dhib ma laha. Marka dheefshiidkan way kuu saxaysaa haddaa xilligaas aliseyd hore aa cabta ama subax hore aa shiidata ama biyahaas aa ku karkaris, inaa biyo ku karkaris ayaa aad u fiican. Ayadan aa nadiifis marka hore maadaama mira ay tahay, haddii aadan karkarinayn oo aa shiidaysina aad u nadiifisa waayo. Sidoo kale dufin galastarolka nooca xun oo kale hoos ayaa u dhigaysaa, hormoonka raggoo kale aad ayay sare ugu qaadaysaa. Marka waa muhiim dheefshiidkoo kale dibriye iyo wax lamid daa dareemaysa ama caloosha ay fadhiso aydan aad ayay ku caawinaysaa. Sidoo kale timaha haddaa u isticmaalaysa ama madaxa u isticmaalaysa, waxaa samayn kartaa laba qaando oo yani mirahan ah saa arkaysaan ama tablespoon qaadada noocaan ah, waxaa ku daraysaa laba koob biyo ah 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaa yani ku karkarinaysaa. Kadib waa qaboojinaysaan saa arkaysaan. Kadib yani madaxa marka yani shaambo ku dhaqda sida hortiina ka arkaysaan qoraalka, yani qofku markuu madaxa shaambo ku dhaqa kadib madaxa oo nadiif ah yani ayaa marinaysaa oo ku masaajeynaysaa, waa marinaysaa. Marka dhowr daqiiqo ayaa ku dhaafaysaa, kadib biyo ayaa ku dhaqaysaa sida hortiina ka arkaysaan. Marka dadka agoolka iyo madaxa nabraha iyo waxyaabahaas kuleh oo kale markaas aad ayay u anfacaysaa. Anaydu saliidna way jirtaa qofka, yani waa uu marin karaa madaxa oo timaha oo kale oo kariimada timaha iyo googo iyo waxaas ay ka caawisaa, yani googo inay ka hortagto ama ay baabi'iso ama timaha qofka daadanayo ama kariimada timaha inay ka yani ka caawiso qofka. Marka aad ay muhiim u tahay. Ayadoo kaniini laga sameyna waa jirtaa sida hortiina ka arkaysa. Ragga oo kale hormoonka ragga duu ku yaryahay oo dareenka iyo hamiga iyo waxaas aad u yaryahay oo kale muddo ma aragti 8 isbuuc sida hortiina ka arkaysaan oo 2 bilcamal haddii la siiyo, ayadoo yani daawadan laga sameeyey maadadan aad ayay dareenka iyo damac iyo wax dhan kor ugu soo qaadaa oo hormoonka antistronka iyo kor u qaadaa. Marka waa u muhiim yani ayadoo kaniini ah oo isticmaali karaa hadduu caadi yahayna saa u sheegnay u diyaarsan karaa subax kasta u cabi karaa. Marka dumarkana kaniiniyaashan waa loo qoraa iyagana oo dhaqaatiirta dadka dibadaha jooga inta badan u badan waa la siiyaa. Soo saarka naaska caanaha ayaa aad u ziyaadaysaa hooyada dacunug nuujinaya, yani soo saarka naaska caanaha aad ugu yaryahay aad ayuu anfacaysaa sida hortiina waa ka arkaysaan. Xulbada isticmaalkeeda dad aan loo ogoleyn ayaa jiro. Waxaa ka mid ah hooyada markay uur leedahay sida hortiina ka arkaysaan ma wanaagsana ayaa la xulbada inay isticmaasho oo cunuga iyo probleem ku keeni karta. Xubnaha kala duwan ee jirkiisa samaysanka ay samaysmayaan micnaha ayaa mal formation ku keeni kartaa, way dhib badan tahay. Sidoo kale qofka xasaasiyad uu ku qabin iska dhaaf waayo. Sidoo kale ilmaha yar supplementiyada ama waxyaabaha xulbada laga sameeyo lagulama taliyo in la siiyo, lagulama taliyo. Markiina faantay ayaa rajaynayaa liinta waxa loogu dara faa'iidadan waxay tahay in absorption inu ama nuugitaanka ay siyaadiso si faa'iida dhan u hesho inay dhadhan u yeesho, labadaas faa'iida ayaa loogu daraa. Markiina faantay ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.